قدب كينا وا دنيا بلاي تطبات كوحا لدين كوهايا لبور بحنوط مركو روحا انو ايجينا اما رضا الدولدو اي سو ساران ايام مرركا قاركود وحا معجسا اي كون نقضان ومدها كلا ادونك اسكد دايحي تاددك كنول ودك الدولد يسو اي مركا امركا سو ساريسو ودن كشينا اياها دبا وحا بريهان دنبي ادي ادي اندها اللوغو هايي امر اي دولدو سو سارتاي وولبا دولدو ما يسو سارينه madaxweynaha wadankaasi uu ku qudbadeeyay dhawaan isagoo sheegay in loo baahan yahay in bulshada wadanka Shiinuhu ay xagga taranka dadka xoojiyaan hadaba markii qudbadaasi madaxweynuhu ay soo baxday bishii aynu ka soo gudubnay ayaa siday tahay bay u qaateen maamuladii magaalooyinka iyo gobolada wadanka Shiinuhu ee dalka Shiinaha sida dad fara badan ay ka warhayaan sanadkii 1980kii إلا iyo laga soo gaaray sanadkii 2015kii siyaasadaha u degsanaa wadankaasi waxay ahayd in qoys kasta oo Shiini ay ilmo kaliya dhali karaan oo hadii markaa ilmo labaad aad ku darto aad dhashaan ay markaasii noqonaysay in sharciga wadankaasi ay jabiseen hadaba markii la soo gaaray sanadkii 2015kii ayaa dawladdu amarka ay wax ka bedeshay kadib markii la dareemay in dadkii wadankaasi tiradoodu ay yaraanayso hadda marka la leeyahay ay yaraanayso dadka wadanka Shiinu waa 1 bilyan iyo 300 milyan oo qof ay ka badan yihiin laakiin waxa la dareemay in bulshadii wadankaasi daadoodu ay weynaanayso oo marka loo baahan yahay dadka faraha badan la ah hawlgabka noqonaya xoogii bedeli laha dawladdu dabadeedna amarkaasi hore waxbay ka bedeshay 2015kii laakiin si rasmi ah umuu dhaqan gelin waxa si ay noqotay in imika markii madaxweynaha wadankaasi uu shirweynihii xisbiga shuuciga ah ee 20aad ee toddobaadkii hore ka dhacay wadanka Shiinaha uu ku qudbadeeyay in loo baahan yahay in la xoojiyo taranka dadka oo qoysaska Shiinuhu caruurta ay dhalayaan ay deem ilmaha kaliya ka badiyaan hadaba sidaan horeba idinku sheegay waxay noqotay amarkii sidiisiba loo qaatay hala qaatee si maamuladii gobolada iyo degmooyinka ay u fuliyaan amarka madaxweynaha ayaa waxay bilaabeen qoys kasta oo isdiiwaan geliya inay iskuursadeen in 2 bilood ama 3 bilood ba telefoon loo diro oo la yiraahdo inaba haay haay wax ilmi deema soo socdaayo gabadhii xaamelo ma tahayo dadkii baa dabadeedna khaatu billaahi iska taagay iska daa dawladku soo wacday lamaanayaasha cusub waqtiyada qaarkood waxaan jecelayn waliba khaasatan marka ilmuhu yar raago in dadku ay su'aalo ka badiyaan oo ay weydiiyaan kolba gabadhu uur ma leedahay iyo ilmo ma soo socdaa iyo baladu hadaba waxaad qiyaastaa dadkii caadiga ahaa hadii khaati laga joogay dawladdu oo telefoon ku soo diraysa oo waliba gobolada iyo degmooyinka qaarkood waxay sharciba ka dhigteen in 2 bilood iyo barki ilaa 3 biloodba in telefoon lagu soo qabtiyo lagu yiraahdo innaba ma aragtay wax ilmiye ma soo socdaan arrintan hadaba waxay noqotay mid aad iyo aad u soo jiidatay warbaahinta wadankaasi markii dadku ay aad uga cawdeen degmooyinka qaarkood imika waxay bilaabeenba inay telefoonadii dadka ka joojiyaan oo weliba telefoonada oo kaliya maahe bogogooda internetka arrintaa ay ku xayisiin jireen inay meesha ka saaraan iyo waliba fariimihii ay dadka u dirayeen degmooyinka qaarkood ayaa hadaba waxaabay ka dhigteen sharci iyagu oo dadka amar dee aan toos ahayn lagu siinayaa waa lamaanayaasha cusub ee isguursadee in marka ay isdiiwaan gelinayaan loo sheego in dawladdu uga baahan tahay sanad gudihii in ay gabadhu uur ku yeelato oo dabadeedna maaragtay ilmo ay ku dhasho wixii sanadka ka dambeeya dee taasina mar walba aadamaha suurtagal uma aha deedna waxay isqaban waayey amarkii madaxweynuhu uu soo saaray dee ha taranka dadka in la xoojiyo dee madaxweynuhu ma odhanin waa in gabadhu sanad gudihii ku uraysataa ma odhanin waa inay markaa kadib weliba dhashaa laakiin degmooyinkii baa saa u qaatay imikana waxay noqotay in arrintii ay noqoto mid dib loo eego oo markaa maamuladii ay ka fiirsanayaan sidii arrintaasi ay u qaabili lahaayeen iyadoo dabcanna meesha lagu darayay in la xoojiyo taranka dadka
waddanka Shiinaha oo dadkooda waayeelkii marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan. Haddii hadaba amaradaasi aad ka yaabtay dawladaha qaarkood ay soo saaraan sida kan imika aynu ka hadlaynay waddanka Shiinaha, dalka Faransiiska ayaa waxa la isku raacsan yahay inuu yahay waddanka ay ku yaalaan hudheelada ugu fiican. Hudheelada ugu fiican markaan ku idhaahdo markaba waxa kugu soo dhacaysa dee waa hudheeladii dadku seexanayeen. Haddaba hudheeladii dadku seexanayeen maaha kuwan maanta warbixinta idinka haya, waa kuwa xayawaanka dadka la noole ay seexdaan. Marka dadka xayawaanka alihi ay safar gelayaan ee aanay bisadahooda ama ayidooda aanay kaxaysan karaynin. Intii haddaba xanuunka COVID-19 adduunyada uu ka dilaacay ee dadkiina safarada ay joojiyeen ayaa hudheeladaasi waxa la sheegay inay shaqo beeleen. Haddaba wargeysyada ka soo baxa qaaradda Yurub ayaa aad iyo aad beryahan dambe waxay uga warramayeen in dadkii waddanka Faransiisku ay safaradii mar kale bilaabeen maadaama Ilaahay adduunyada uga reeyey xanuunkii COVID-19. Tiina waxay keentay inay cambirmaan oo caada ay maraan hudheeladii markaasi ay joogayeen ayida iyo bisaduhu. Hudheel markaan ku leeyahay dee waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waa qafas yaroo meel loo dhigayo dabadeedna bisadu ay ku seexanayso ama ayu. Arrintu haddaba sidaa maaha saaxiib. Hudheeladani waxay leeyihiin halkii loogu maydhayey, meeshii bisadaha lagu duugayey ama ayida, dhakhtarkoodii bay leeyihiin. Qofkii lahaana toddobaadkiiba laba goor ayaa weliba sawirka bisadda ama ayga loo dirayaa oo warbixin buuxda laga siinaya caafimaadkiisa iyo inuu aygaasi habi yahay oo mabsuud u yahay ama bisaduba. Weliba cuntaday cunaan ayaa looga warramayaa iyo siday u seexdaan. Haddaba hudheelada qudhooda qolalka ay leeyihiin baa yaro kale darajo sareeya. Haddii bisadaada ama aygaaga aad u doorbidaysa baa layidhi naqsin gaara la siiyo, qol gaara bay helayaan oo weliba telefishinkiina u yaallo oo bisado kale iyo ay iyo shukulaad ay aad uga helaan ay halkaa ka daawanayaan. Haddiise bisadaadu waxa la yidhi ama aygaagu uu yahay mid furfuran oo dee ayda kale iyo bisaaska kale ay si fiican isula jaan qaadaan, markaa qol bay sheergarayn karaan ama qol bay bisad kale ama ay kale ay wada degi karayaan. Markaa dee adiga jeebadaada ayuunbay ku xidhan tahay iyo sida aad doonayso in bisadaada ama aygaagu ay mabsuud u noqdaan. Dee waxaan u malaynayaa maadaama dadkii Faransiisku safaradii ay bilaabeen oo hudheeladaasi ay cambirmeen, ayda ku dhowduna dee fasax bay helayaan iyo bisaasku. Qaar aan ogahay oo xaggeenna jooga iyo kuwaasi aad iyo aad bay u kala warlaayeen. Inkasta oo magaalada Hargeysa qudheeda imika layii sheegay gabadh xanaanaysa ayda aanay cidina lahayn ee faraha badan leh ee suuqyada magaalada joogta oo iyadu dee hudheel uma karaysee cuntay siisaa, iyadana warbixin baanu idinka soo diyaarin doonaa marka suurtagal ay noqoto. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.